بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأنا إذن سلامي دمان ولا ليه الصوماليات أي كحيران كرنال كاني ومركلي مركز 4000 Essential English Words بوقيسي سدحات عشر كيسي أفراد. إلهي هدور هالي كنقضاء معلوم لحظة وحان صوب باللاوني وعن سوق قادني labada qaybood oo markaas cutubka afaraad. qaybta hore waxaan ku qaadanay page markaasi 26 ayaan ku qaadanay. qaybta labaad waxaan ku qaadanay page 27 ayaan ku qaadanay. qayb saddexaad oo amaanta u soconaa ah markaas inaan aqrino markaasi sheekadii ka dambeysay cashirkaasi oo markaasi cutubka afaraad. waxaa ka horeeya su'aalo ayaa ka horeeya. su'aalahaas ayaan rabnaa hal mar inaan isla markaasi isla fahanno si aan u gudubno markaasi cashirkeena maanta. su'aalaha qaybta waxaa la yiri choose door the right word ereyga ku saxan for the given definition. qeexitaanka lagu siiyay ereyga ku saxan doora lagu yiri. su'aalaha su'aasha koowaad waxaa leeyahay far away fog maxaa erey ahaan oo markaasi ku habboon ma ku habboon oo ah compact yar. labo leisure ma ku habboon oo ah markaasi waqti firaaq ma ku habboon. distance oo si ah ma ku habboon oo masaafo laga jeedo. iyo patient dareen xad dhaaf ah kee ku habboon afartaasi erey. far away fogitaan waxaa ku habboon si ayaan leenahay oo ah markaasi distance masaafo. ereyga labaad waxaa la yiri sweet things waxyaabaha markaasi macmacaan la cunaa waxaa loo yaqaanaa dessert macmacaan miya, cool dhawr miya, mankind bini'aadan miya, bloom ubaxayn miya. saddexdaas muxuu yahay lambar A waa dessert macaan waa leenahay. sidaas ay ugu shaqeyn doontaa qaybaha hore. sidoo kale part B waxa la choose the right definition qeexitaanka ku habboon for the given word ereyga lagu siiyay. qeexitaanka waxa la yiri markaasi whistle waa foorin. whistle foorintaasi haye maxaa markaasi erey ah oo lagu qeexi karaa. waxa la yiri flavor waa dhadhan ama macmacaan ma lagu qeexi karaa oo ah to make may maxaa lagu qeexi karaa to make inaad samayso noise markaasi dhawaaq with aad ku samayso markaasi one is sleeps qofka markaasi furudiis inuu ku sameeyo dhawaaq miyay tahay markaasi whistle foorin ah. si may waxay tahay people dad baa la jeedaa. lambar 3 flower miyaa la jeedaa markaas wax miyaa la jeedaa maxay tahay markaas waa qaybta B oo ah markaas qofka inuu furudihiisa uu ku sameeyo dhawaaq. ereyga labaad waxaa lagu yiri compact yar maxaa lagu macneyn karaa ama is haysta. compact shay is haysta ama yare waxaa lagu macneyn karaa waxaa lagu yiri far dhawr ma lagu macneyn karaa. B not at work aan shaqada ahayn xilliga shaqada aan ahayn ama markaas goob shaqada aan ahayn ma lagu macneyn karaa. C ma small wax yar ma lagu macneyn karaa. D oo ah to help tired people qof markaasi daala inaad caawisaa ma lagu macneyn karaa. waxaan leenahay waxa lagu macneyn karaa markaasi C oo ah markaasi small. su'aalaha ku damban sidaas ugu shaqeynaysa ilaa hadoo idma. sidoo kale marka exercise 2 fiir waxaa lagu yiri waxaa kala dooranaysaa laba erey. intaas waxaa la ogaanayaa inaad fahantay cashiradii hore inaadan fahmin. choose the word ereyga that kaasoo is better ku habboon fit inuu dhameystiro ama buuxiyo for the each blank meelaha banaan. distance iyo compact marka la qaado. distance oo masaafo ah iyo compact oo ah shay yar ama markaasi is haysta. some scientists waxa la yiri cilmi yaqaan qaar think waxay maleynayaan dad imankaasi in the future mustaqbalka we are going inaan u socono to use inaan isticmaalno all dhammaan of our fuel shidaalkeena one way hal nidaam to use an isticmaalin kana less fuel shidaal yar aan u isticmaal ka to drive waa inaan u wadnaa dhash ee kaar baabuurka. marka distance iyo compact intee kala gelisay aan ku soo celina marka waxa leeyahay some scientists cilmi yaqaanada qaar think waxay markaasi ku fikirayaan that in markaasi in the distant masaafaha maalina mise small in the distant future masaafaha fog maan leenahay mise compact future mustaqbalka markaas mustaqbalka fog. distant future waxa waaye mustaqbalka markaasi fog iyo compact future iyo mustaqbalka markaas waxay noqonaysaa yar
kee marka la dhihi karaa mustaqbal distant future ama mustaqbalka fog we are going waxaan u soconaa to use inaan isticmaalno all of our fuel dhammaan markaasi shidaalkeena one way arinta kaliya mise wadada kaliya to use aan u isticmaali karnaa less fuel shidaal yar is to drive waa inaan u kaxaynaa a compact car gaarida yar inaan kaxaynaa oo kaliya ayaan kaga badbaadi karnaa ayuu yiri markaasi ereyga labaad waxa la yiri markaasi oo lagu ogaanayo oo inaad fahantiin kale waa pulse oo wadna garaac ah iyo eclipse oo markaasi qorax madoobaadka waxa la yiri watching daawashada pulse wadna garaac ama eclipse qorax madoobaadka was waxay very exciting mid aad u fiican ama raaxo leh afterwards abaar kadib ay aniga could feel waxaan dareemay my pulse wadna garaacayga miya ma eclipse qorax madoobaadkayga miya going inuu socdo very fast mid xawli ah aan ku soo celinaa watching daawashada the eclipse qorax madoobaadka was wuxuu ahaa very excited mid fiican qorax madoobaadka markii la fiirsanaya way fiican tahay la yiri afterward wax abaar kadibna ay aniga could feel waxaan dareemay my pulse wadna garaacayga going very fast aad inuu u sii markaasi garaactamay ayaan dareemay su'aalaha dhiman intaas sidaas looga shaqeynayaa muhiimadda cashirkeena ayaan maanta u gudbaynaa oo ah markaasi Tina waa gabadh yareed oo Tina la yiri Tina macnaheedu waxa waa yar waay Tina waa gabadh magaceedu waa Tina waa Tinadii yareed macnaha sidaas waay waxa leeyahay markaas waxa lagu bilaabay in a distant land dhul masaafo ahaan fog in a distant land waxa waay dhul masaafo ahaan fog there was waxa jira a kingdom boqortooyo where halkaasoo various cirfiidka live ay ku noolaayeen Tina gabadha la yiraahdo was waxay ahayd a very cirfiid ay ahayd she had a yellow curls and wore a dress made of wool waxay markaasi xirneed ayaa la yiri dhar ka samaysan dhogor oo markaasi leh wiliba duduub yar oo markaasi jaalla ahna leh ayay xirneed she always mar walbana moved waxay u dhaqaaqi jirtay with grace si bilicsan ama qurux badan ay u dhaqaaqi jirtay however si walba ha noqotee because of her compact yaraanta yartahay darteed size cabirkeed oo yiri darteed she was scared waxay ka cabsan jirtay of mankind bil aadamku way ka baqi jirtay one day maalin there was waxa jiray an eclipse qorax madoobaad ayaa jira on the sun ee qoraxda the various cirfiidyaduna didn't know ma yaqaanaan what was happening waxa dhacay qorax madoobaadka markay arkaan waxa dhacay ayaga war ma ka hayaan waa they were scared wayna cabsadeen so they ran away wayna ordeen way kala ordeen Tina waxay raasatay for a place male to hide ay isku qariso she found waxay heshay a garden bare with flowers ubaxyo leh oo waxaydaasoo blooming markaas sameeynayo oo ubax bixinayo Tina gabadha la yiraahdo had a passion waxay lahayd markaasi dareen jaceyl oo ah markaas for flowers ubaxyada she decided waxay go'aansatay to hide in isku qariso there halkaasi she iyadu become waxay noqotay sleepy mid hurda and made a pillow waxayna ka samaysatay markaasi barkin with some leaves caleema qaar ay waxay ka samaysatay barkin she whistled waa ay forforisay happily si farxad leh ay u forforinaysay as she walked say u shaqeynaysay and she fell asleep way hurday suddenly durbadi somebody qof isniisad ayaa markaas hindisooday the sound codkii ayaa walked wuxuu ka soo kiciyay Tina ayuu ka soo kiciyay she saw waxay aragtay a very big face waji weyn ay aragtay looking at her oo iyada soo fiirinay Tina gabadha la yiraahdo waa soo scared way cabsatay dad cabsidaasna she couldn't move way la dhaqaaqi weysay markaasi she could feel waxay dareentay her pulse garaac wadnaheedu going very fast in uu aad u sii siyaada markaasi the big woman and Islam weyn ayaa waxay markaasi geysatay into the hair house gurigeeda ay geysatay when she came back markay soo laabatay she gave waxay siisay Tina gabadha la yiraahdo a cup ayay siisay ee liir markaasi the woman Islaantu sit on waxay firiisatay the ground dhulka among the some decaying leaves caleema markaasi qurmay ay dhex fadhiisatay Tina gabadha la yiraahdo dibet waxay markaasi gelisay
ama markaasi tiimbisay a finger far ayay waxay tiimbisay in the cup koobkii ayay gelisay and tested wayna ay dhadhamisay markaasi it was waaba a tea shaax with oo ku jiro markaasi all kinds dhammaan noocyada of delicious pieces macmacaanka kala gedisan in it oo markaasi lagu daray tiina gabadhi liiraada felt waxay dareentay refreshed in ay markaasi firfircooni ayay dareentay after drinking markay cabtay the tea shaax I am Wilma ayaan ahay the lady islaanta ayaa sidaas ku tiri I spend waxaan geliyaa all my leisure waqtiga firaaqadeeda all my leisure time waqtiga firaaqadeeda in my garden beerteyda katin aniga oo jaray markaasi flowers waxya would you like ma jeceshay some dessert macmacaan ma ku keena tiina gabadhi liiraada sayid waxay tir markaasi yes ha I can she was hungry wayna baaneed and she wasn't frightened anymore in badanna markaasi maysan argagixin she iyadu was not frightened maysan argagixin anymore in badan she took a bite way goosatay of a cake waxay goosatay markaasi doolshihii ay goosatay and relaxed wayna markaasi isdejisay how did you get to my garden beerteyda siday ku timaaday ayaa la weydiiyay markaani tiina gabadhi liiraada tolda waxay u sheegtay markaas Wilma gabadhi islaanta liiraada how she got lost siday ku soo luntay that is terrible waa caqabad let us take you home soo bax guriga aan ku geeyay ayay tiri markaasi guriga aan ku geeynayaa bal soo bax ina keen ayay tiri actual xaqiiqdii I feel waxay la tahay that arinkaasi I want inaan rabo to stay with you inaan kula joogo gabadhi tiin liiraada markaa waxay tiri waxaan rabaa inaan adiga kula joogo mar guriga inaan noqdo tiina ayaa sidaa shiray she iyadu was not scared maysan cabsan of big people dadka waaweyn maysan ka cabsan anymore in badan maysan ka cabsan Wilma gabadhi islaanta liiraadana antina iyadooba gabadhi iyo tiina liiraada live waxay ku noolaadeen happily si farxad leh ay ku noolaadeen ever after intaas wixii ka dambeeyay dhan waxay ku noolaadeen markaasi si oo markaasi farxad leh cashirkan waxa ku xiga markaasi comprehension ay ku xiga su'aalo ayaa ku xiga su'aalahaas waxa loogu talagalay ardayga in markaasi lagu ogaado fahamkiisa waxa la yiri mark ku calaamaday each statement jumlo walba t ku calaamaday t-daas oo for through u taagan sax or ama f ku calaamaday oo u taagan markaas false u taagan right dib u qor the false statement jumlada aad ku qortid markaasi waa qalad waxaad dib ugu qortaa to make them through ayadoo saxan dib u qoral weer jumladan ayaad qoraysaa halkan waxaad ku qoraysaa markaasi T or F ay ku qoraysaa T hadaad ku qortid mar kale dib ha u soo qorin hadii se F aad ku qortid oo aad tiraahdaa waa qalad ayadoo saxan halkan inaad ku qortid marka waajib lagaaga dhigay su'aalaha su'aashkooda waxa leeyahay tiina gabadhi liira marka hore waa aqrinaysaa tiina gabadhi liira maid waxay ka samaysatay a pillow barkin of leaves caleemo weel halka she whistled ayadoo foorinaysa ay waxa ay samaysatay markaasi barkin waxay ka samaystaa caleemo sax ama qalad sax waa hadii aad tiraahdo tii halkaas ku dhifina hadda tan waxaan leenahay anaga waa sax waa gabadha sidaas ay ka samaysatay tan labaad tiina gabadhiida war waxay xiratay a dress dhar made of ka samaysay decayed flowers oo baxay markaasi halaysan ayay markaasi samaysay qalad waa ayaan leenahay markaasi maysan xirnoono wixii xirneed gabadhaani dhar markaasi oo jaallo oo duuduuban ayay xirneed markaasi halkaas ayaan ku soo gabagabeynayna cashirkeeni maanta waxaan rajaynayaa inaad dhamaantiin aad ka wada faa'iideysteen waxaan idin ka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala